Assalaamu calaykum. Haddii aynu doonayno in aynu ku ogaano waxa ay tahay guuldarrada, waa in aynu marka hore ogaano waxa ay guusha tahay, maadaama ay yihiin kuwa iska soo horjeeda. Isla markaana qeexidda mid ka mid ah waxa ay ku siinaysaa sawir ka duwan sidii hore. Guuldarrada waxa ay saamaysaa heer kasta oo nolosha ka mid ah, sida guurka, waxbarashada, shaqada, samaynta saaxiibo wanaagsan oo ku garab istaaga, iyo kuwo kale oo aan soo koobi karin. Taasina waa midda ka dhigaysa baahida weyn ee loo qabo in wax laga qabto guuldarrada, maadaama ay saas muhiimad u leedahay. Waa in aan wax badan ka baranno sababaha keena guuldarrada, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ku noolaano nolol raaxo leh oo farxad ku dheehan tahay. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa guuldarrada iyo sababaha keena iyo xalalka ugu wanaagsan. Kusoo dhawaada daawadayaal xalqadeena maanta. Guuldarrada meelna kuma salaysna micnaha qof kaliya ma wajahdo, ee dadka oo dhan ayay ku dhacdaa. Qof waliba oo guulaystay mar ayuu guuldaraystay. Taasi maankaaga ku hay mar waliba. Mararka qaarkood guuldarrada waa mid ka dhalata habdhaqanka qaldan ama fikrado qaldan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay bilowga hore in la ogaado sababaha keenay guuldarrooyinka, si aan wax badan ugu ogaano ama wax badan aan ugu qabano, kadibna aan guuldarrada uga gudubno si nabad ah. Qodobka koowaad, qofka aan adkaysi lahayn. Waayo aragnimadii ugu horeysay ee fashilantay, qofku waxa uu ka tanaasulaa mabda'iisii oo dhan oo wuxuu qaataa fikrada ah inuu yahay qof guuldaraystay, oo aanay suurtagal ahayn in noloshiisa uu guul gaarsiiyo mar kale. Sidaa awgeed waxa uu ka tagaa hamigiisii oo dhan, isaga oo iska indhatirayo kartida uu kaga soocan yahay dadka kale. Sidaasna uu cimrigiisa ku dhammeeyo isaga oo ku xiran fashilkiisii hore. Guuldarrada waa arrin nolosha ka mid ah, xitaa kuwa taariikhda ku leh wax soo saar aad u fara badan dunidana kusoo kordhiyay waxay soo mareen waayo aragnimo guuldaraystay ilaa ay gaareen guulihii waaweynaa. Marka aad aragto waayo aragnimo fashilantay, ha niyad jabin, hana murugoon, u dadaal sidii hore si ka duwan, maxaa yeelay waxaad haysataa khibrad iyo cashar tii hore ka wanaagsan ama ka duwan. Waxa aad si dhab ah oo camali ah u ogaatay waxa kaa qaldanaa iyo jidka aad martay sida uu ahaa. Waxaa hubaal ah qofka marka hore guulaystay waa uu ka faa'iido badan yahay qof kale oo dhowr mar soo guuldaraystay, sababtoo ah ma oga wadooyinka uu soo maray iyo qaladaadka iyo jidadkaas siday ahaayeen. Sidoo kale niyadjabka waa daciifnimo, balse waad ka gudbi kartaa wax waliba weli adigoo isku tashanaya kuna adkaysanaya go'aankaaga hore oo ahaa in aad guul gaartid adduun iyo aakhiraba. Qodobka labaad cudurdaar joogto ah. Qofka inuu mar walba isku qanciyo. Marka uu qofka arko waxa uu ku guuldaraystay, waxa uu raadiyaa marmarsiyo oo ku caddeeyo guuldarradiisii. Taasina waa tan mugdiga ku sii rida hamigiisa. Qofkaasi seexisana hurdo iyo tii uusan si fudud ugu soo bixi karin ama ugu soo toosi karin. Sidaa awgeed guuldarrooyinka ayaa ku soo noqnoqda markasta qofkaasi oo uu soo bandhigo dood iyo cudurdaar. Taas oo ka saarta
habdhaqankii maamuuska lahaa ee mas-uuliyadda fikirkiisii ama waddadii guusha. halkii aad marmarsiyo ka dhigan lahayd dood iyo cudurdaar, waa fashilamay iyo rajo malihi iyo waddadan aniga ayaa ku jabay, inaad naftaada ku qancisid. waxaa kaaga habboon in mas-uuliyadda guuldarada dusha saaratid oo aad aaminto in qof waliba la imtixaanayo, waddada guushana aysan ahayn mid loogu soo dhoweynayo roog cas iyo ubax gaduudan. waayo waddada guusha waxa ay leedahay qodxo iyo jidad baalgalayn ah. waxaa laga rabaa marka hore in aad raadiso sababihii kugu dhaliyay guuldarada. markaad hesho qodobada guuldarada, usoo saar xalkooda dhabta ah adiga oo aan ka warwareegin xalka iyo xaqiiqada dhabta ah. markaas waxaad awood u yeelan doontaa inaad ka gudubto fashilka oo aad gaarto guul weyn. mar walibana waxaad xisaabta ku dartaa in qadar alle ay jirto, allana tala saaro. qodobka saddexaad haddaan u gudbo, inuu qofka ka faa'iidaysan qaladaadkiisii hore. in la iska indhatiro qaladaadkii hore iyo waxyaabihii ugu guuldaraystay ama lagu guuldaraystay, ama isla sidii hore loo raaco jadwalka ku degsanaa ama qorshahaagii hore adiga oon isbeddel samaynin. haddii aan si kale u dhigo hadalka, adigoo aan ka faa'iidaysanin jidkii hore ee lagu jabay, haddii aadan isbeddel iyo hal abuur kale la imaan iyo go-aano cusub, waxay qofka ku riixdaa inuu ku celceliyo isla habkii iyo xeeladihii u horeysay ee ku guuldaraystay. taasina waxa ay u diidaysaa fursad uu guul ku gaaro qofka. aniga halkaan kuma sheegayo ama kuma lihi in aad ku adkaysatid wixii hore, laakiin aad wax ka barataa waayo aragnimadii iyo iskudaygii hore ee fashilmay, oo aad ogaataan qaladka iyo sababaha keenay fashilka si aad mustaqbalka u saxdo. markaas ayaad awood u yeelan doontaa si guuldarada laga gudbo oo loogu guuldaraysto ama si guuldarada loogu gudbo oo loo guuleysto.